asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii gorfaynta buugaagta. aynu ku soo qaadano marba buugaagta garaadka dhiska ah iyo weliba qoraayada kala duwan iyo turjumaanada iyo dhalinyarada iyo culimadaba. maanta waxaa inoo martiya sheekh sharmaake bukhaari oo inoo turjumay buugga la yidhaahdo tafkiir annaaqid liljiili saacid oo ku magac daray garaad dhiska faca koraya. sheekhanaa kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta buugaagta. aad baad mahadsantahay jimcaale, adiga iyo xalwadeenada telefishinka saab iyo barnaamijkan gorfaynta buugaagta. waa kusoo martiqaadeen buuggan inoo soo baxay ee atafkiir annaaqid liljiili saacid oo aynu uga magac darnay ama uga magac dhignay garaad dhiska faca koraya. bal marka ugu horeysa waxaan faahfaahin kooban ka bixisaa buugga iyo waxyaabihii kugu dhaliyey inaad buuggan korta waan hubnaay. buugga waxaa qoray axmed ibnu yuusuf sayidi, waan ka mid a dhalinyarta culimada muslimiinta. marka bal bugaag badan buu qoray, taqriiban ilaa 9 buug haddaanay ka badnaynba. marka waxyaabo badan maxaad ku dooratay buuggan? muxuu bulshada u xambaarsan yahay? kole buuggu waa buug aad u qiimo badan oo garaad dhiska saad uga magac dartayba dhalinyar badan intaan akhriyey, carabidiisii soomaaligaagana waan akhriyay. marka bal maxay bulshada macno weyn u haysaa iyo dhalinyarta daawo doonta barnaamijkan iyo aad ku dhiirigelinaysa? aad baad mahadsantahay jimcaale. barnaamijku ama kitaabkan idhaahde marka uu carabi ku qoran yahay waxaa la yidhahdaa tafkiir annaaqid liljiili saacid. wuxuu ka mid yahay silsilad uu mualifku qoray ama shiikhu uu qoray oo la yidhaahdo ila ljiili saacid. marka buug kalaa jira la yidhahdo ila ljiili saacid oo ka koowaad ah, kan waa buuggii labaad oo tafkiir annaaqid liljiili saacid ah. waxaa kaloo jira albinaa alcaqadi liljiili saacid. marka aljiili saacid waa macrako ama thaqro aan idhaahde uu buuxiyey shiikhu oo qofka daaciga ahi markuu dacwad ka shaqaynayo dacwadii balaaranta dacwadii qaar baadee ah in ummaddii laga dhiso xaggii wacyiga, xaggii tacliinta in laga dhiso, xaggii muxuu ahaayey akhlaaqda in laga dhiso. qofba meel buu xoogga saara. shiikhu wuxuu doortay in uu xoogga saaro inuu soo saaro jiil dhisan, maadaama ummaddii muslimka ahayd ay u baahan tahay inaan la arkin kala go ka dhexeeya jiilka waaweyn iyo dadka waaweyn iyo jiilkan cusub ee duruufta cusub leh ee waayaha cusub leh. marka shiikhu silsilada faraha badan ee kutubtaas faraha badan ayuu ka mid yahay kitaabkani. waxaan idhahdaa tafkiir annaaqid liljiili saacid. waxaan u doortay walaal marka aad mutaabacaynayso social media ama aad mutaabacaynayso nolosha gaarka ah ee muxuu ahaayey dhalinyarada faca soo koraya ah, waxaa kuu muuqanaya in fara badan inaanay ahmiyad siinaynin mantiqi ama wixii la odhan jiray logica ama dood aada u khariban oo taabanaysa noloshooda gaarka ah iyo noloshooda mujtamaciga ah iyo dhismaha aqooneed ay dhisan yihiin, intaba saameynaysa inaanay ahayn dood dhisan oo wacyi ahaan iyo caqli ahaan u dhisan. taana dee duruufo badan baa keenaya oo caalam islami o dhan ka sameyn yihiin iyo duruufo inaga inoo gaaraba. tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo waxbartay oo laga yaaba inu jaamacadaha deer diyaar u yahay inuu galo ama dugsi sare ka qalin jabiyey oo aan doodiisa dhisi karayn, aan muxuu ahaayey waxa uu doonayo inuu sheego aan xujo ku dhisi karayn. nacam. marka garaad dhiska faca koraya wuxuu leeyahay ciwaan hoosaad la yidhaahdo habraaca burburinta doodaha, oo wuxuu qofka malaka u siinaya awood siinaya buuggu inuu si caqli ah uga falcelin karo ama uga warcelin karo weydiimaha khuseeya diintiisa, fidradiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wacyigiisa. marka fariinta uu siday guud waxa weeye in la helo jiil ka jawaabi karaya ama ka warcelin karaya weydiimaha soo laalaabtay ee dadka madmadowga lagaga gelinayo diintooda ama shareecadooda, ama isbedelka guud ee jira ee lagula dagaalamayo fidrada, ee lagula dagaalamayo wacyiga, ee lagula dagaalamayo caqliga, in qofkii uu awood u leeyahay inuu markaa jawaab u helo oo uu marka waxa weeye ka jawaabi karo ama ka warcelin karo waxaa dooda ahee socnay. aad baad mahadsan tahay. waxaa jira duruufo casrigan ku gadaaman dhalinyarta weliba facan koraya. bal duruufahaas maxaa lagaga hortegi karaa? maxay yihiin? qeybo ka mida buugga waad ku yar tilmaantay, bal kusoo dhawow sharmaan. aad baad mahadsantahay jimcaale. horta ummaduhu waxay leeyihiin cumri sida dee ay bini aadanka qofka gaarka ahiba cumri u leeyahay. waxay kaloo tilmaamaan bulshooyinku waxay leeyihin iyaguna cumri bay leeyihin. marka cumriga bulshadu bulshadu waa bulsho koraysa oo u badan dhalinyaro oo soo socota, marna waa bulsho gabowday oo si gabaabsi ah oo dadka waaweyn ayaa fara badan. marka caalam alislaami
waxay ka mid yihiin ummadaha aadka u faraha badan le koraya ama dhalinta ah. waxaa dhacay isbeddel xooggan oo caalami ah oo dunida o dhan ka siman tahay, ay kow ka tahay isu furanka dhacay, cawlamada, laysku wada duruufta yahay. dunidii maanta waxay noqotay qarya, tuulo yar oo layska wada warhayo oo isu furan dhacay. marka duruuf cusub baa imanaysa maadaama oo laga gudbay waayo fara badan oo dadkeenii hore ay marka la noolaayeen. waxaa kaloo soo baxay tiknolojiyad aad u qiimo badan marka dheg laga eego, aadna u khatar badan marka dhinac kale laga eego. taasina iyaduna waa duruuf dee ka mida duruufihii muxuu ahaaye iisoo qabo waayahan haystay dhalinyarada haystay. marka labadaasiba waxay keenayaan in fiiro gaara loo yeesho oo loo toogahayo waxa saameynaya faca koraya. marka asaaladii hore iyo dhaqankii hore, diintii iyo muctaqadkii iyo taariikhdii lahaayeen si aanay uga go-in, waa inay helaan raabid u dhexeeya ama isku xidhaya taariikhdoodii qadiimka ahayd iyo duruuftooda casriga ah. taasoo la walaaleeyey ama la mideeyey ayaa lagu soo saari karaa in jiil cusub oo dhisan oo taariikhdiisii iyo xididadiisii haysta, isla markaana si quman u fakaraya, dunidina dhexgeli karaya inaynu markaa helno. waxaa jirta maanta waxyaabaha markaynu joogno ugu saameynta badan dhalinyarta ay ka mid tahay social media. maqaalaad baa aad ka qortay baa jira, aad ka yar duubtay. marka waxyaabo badan marka facan koraya dhalinyarta sideebaa ugu quman maanta dee waxay noqotay waa webiga la dhex dhigay lagu dhex tuurayo, dee qofba siduu doono uga faa'iidaysan karaya. marka dhalinyarta jecel inay uga faa'iidaystaan ama inay wax qoraan, wax akhriyaan, amba internetka waxyaabo badan kaga faa'iidaystaan, maxaad iyaga qudhooda ugula dardaarmaysa? walaal aad baad mahadsan tahay. social mediahu ama wasaa'il tawaasul ijtimaaci waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu badan ee maanta dhalinyaradu ay ku bixiyaan waqtiga ay ku bixiyaan, guud ahaanna tilmaamaya saameynta uu leeyahay. marka aad tusaale ahaan qof la fadhido maalin kasta 2 saacadood aad saxaal ogtihiin intaas wareysanaysaan wada hadlaysaan, waxa maragma doonaya inaad qofka ku saamoobayso. islaamku guud ahaan marka social media laga hadlayo mabda guud buu ka hadlaa la yidhaahdo saaxiibka, cidda lala saaxiibayo lala rafiiqayo. shareecadun si xoogan bay uga hadashay oo qur-aankana waa ku timi, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi cidda lala saaxiibayo. yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, waata ay ka calaacalayaan gaaladu inay markaa ka yeesheen khaliil iyo cid usoo dhow, cid markaa waxa weeye aan khayr u wadin. marka cidda lala saaxiibayo in la iska ilaaliyo oo cidda wanaagsan lala saaxiibo, cidda xunna saaxiibtinimadoo laga dheeraado ayaa qur-aanka iyo axaadiistu inoo tilmaameen. social media markaa waa cibaara can asdiqaa oo hal meel la isugu keenay, waa saaxiibo fara badan oo hal meel la isugu keenay. marka cidda aad social media kala saaxiibto hadday tahay cid wanaagsan oo ahlul khayra oo wanaagga iyo khayrka kugu faa'iideynaya, wax kaa dhimanna ama aqoon ha ahaato adduunyo ama mid diineed ha ahaato ama wax sheegi iyo same ha ahaato, cidda aad kula saaxiibto unbaad u ekaanaysa. haddii aad markaa kula saaxiibto qabyaaladda iyo muxuu ahaayey waxyaalaha aan quruxda badnaynna cidda ka warramaysana waa markaa ciddaas unbaad la nooc ahaanaysa. marka hadba cidda aad ku xidhan tahay inta badan ama taabacayso ayaa markaa waxa weeye ay ku xidhan tahay. teeda kale waxaa jira khawaarzimiyaad dee social media ku dhisan yahay. social mediaha badankiisa dunida reer galbeed baa iska leh, tiktoka marka laga reebo iyo abab iska kooban oo kale. khawaarzimiyaadkaas ay ku dhisan yihiin waa khawaarzimiyaad akhrinaya waxa aad jeceshahay iyo waxaad necab tahay. waxay tilmaamaan tusaale ahaan qofka markuu 10 boosti oo isku xiga reaction ka bixiyo, waxaa la qiyaasi karaa shakhsiyadda uu yahay in ka badan cidda saaxiibka ah. haddii aad 100 boosti ama 100 wax aad laygarayso oo reaction ka bixiso, waxaad jeceshahay waxaad necab tahay aad ku muujiso, daraasad fiican baa lagaa samayn karaa waxa aad markaa adigu tahay aad aaminsan tahay, iyadoo laga tixraacayo dee shayga jeclaatay iyo shayga necbaatay. marka waa meel khawaarzimiyaadka maskaxdaadu say u shaqaynayso si yaroo fudud loola socon karo weeye. taasina dee khatarteeda ayay markaa waxa way leedahay. dhinac kalena khatar bay ka leedahay oo qofkii inuu ku saamoobo, ku fitnoobo, oo inuu attention iyo raadiyo oo la yidhaahdo intaasoo follower baan haystaa iyo intaasoo muxuu ahay baan haystaa, taasoo dee uu magac ka dayayo ama uu risq ka dayayo. taalefirkeedu dhaqankii iibinayo oo sharaftii iibinayo oo cizigii iibinayo, diintiisii mararka qaar ay ku kalifayso dee inuu suuqa soo dhigo si uu u helo
inuu ama atashar raadiyo ama uu raadiyo marka waxa weeye risq raadiyo. dhammaan waxaasoo dhani waa duruuf ku gadaaman dhalinyarada, waana duruuf u baahan in lagaga baxo go-aan adayg iyo gowska dambe in lagu qabsado wixii mabda ah qofku haystay ay ugu weyntahay islaamnimadu iyo iimaanku iyo in ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhig xoogan uu la yeesho. marka social mediahu dee barnaamij gaar u baahan yahay, laakiin waxaan kusoo koobi karaa haddii qofku uu fakero caqli saliima ku fakero oo is idhaahdo social mediaha waqti kooban u samee, waqtiga koobanna wax ka faa'iidayso, adiguna wixii aad dhaanto ummadda u faa'iidee, wax badan buu xaqiijin karaayo ilaahay subxana wa tacaala agtiisa iyo haddii loo aqbalayo iyo dadka agtoodaba uu soo kordhin karaa. haddiise markaa uu iska noqdo un dabeed dhaan raacdayo wixii markaa ku jiraba uu iska raaco, laga yaaba in waqti badanna uu ku lumiyo aakhirana culays badan ku noqdo. jazaak allah khayran akhil xabiib. sheekhana waxaa jirtaa buuggan aad qortay garaadiska faca koraya, bal waxaad naga siisaa warbixin guud iyo weliba dhalinyarta iyo bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan faa'iidada weyn uu u yeelan karo. intaan akhriyeyna markay imaka arkaan inay akhriyi doonaan ma rajeynaya insha allah. baarak allahu fiik. dee buug haddana aad u ammaanana maxaa la odhanayaa dee ya nin isamaanay nin isfaanshi waa ri isnuugtay. hase ahaatee waxaan aaminsanahay walaalow buuggu anigu malihi waxaa le sheekh axmed bin yuusuf sayid baa le fariintii axmed bin yuusuf sayid ugu talagalay inay bulshada muslimiinta dhalinyaradooda gaadho waxay ahayd saddex qodob waxay ahayd inay ka badbaadaan in caqliyan qofkan wax khaldan uu aamino, yani caqliyan yani in muqaaladaat mantiqiya uu ku dhaco qofkii kadibna ay taasi keento ama cidda kasoo horjeeda ay ku dhacdo kadibna taasi ay keento inuu muctaqad khaldan aamino. laba wuxuu ugu talagalay qofku markuu buugga akhriyay ay ka faa'iidaysto inuu awood u leeyahay inuu burburin karo ama uu miisaami karo dooda iyo fikradda kasoo horjeeda. maanta isu furan baa dhacay waynu nidhi, dunidii markaa hal gogol ay ku wada fadhidaa, qofkiina wuxuu ku dhex darsamayaa bulshooyin kala duwan, wuxuu ku dhex darsamayaa afkaar kala duwan, dhaqamo kala duwan. marka haddii aanu adkayn oo dhidibada u aasnayn fikraddiisii mabda'iisii, waxa uu noqonaya qofkani qof markaa aan soo gudbin karaynin wuxuu aaminsan yahay, aan soo gudbin karaynin, ama marka waxa uu aaminsan yahay wax laga sheego aan ka warcelin karayn. marka taasi saanay u dhicin, waxa uu sameeyey habraaca loo burburinayo doodaha khaldan oo dhan ayuu sheekhu tilmaamay. wuxuu kaloo tilmaamay 6 qaacido ama 6 xeer oo kala sarreeya, oo 6daa xeeri ay yihiin jaranjarada marka aad doonayso inaad naqdido fikrad qalloocan ama ka hor imanaysa mabda'aagi diineed ama ka hor imanaysa mabda kale oo caqliga ka hor imanaysa. marka qofku guud ahaan wuxuu u yeelanayaa awood marka uu buugga akhriyo ay ka faa'iidaysto ee fahmo ee dhugto inuu markaa 3daa qodob xaqiijiyo. ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa inuu aqbalo. buugga qoraalkiisa waxaa ka mid a aad turjuntay dhowr qaybood baad soo qaadanaysa. aan doonayna inaad bal dadka xitaa akhriliya qudhooda si falsafad ahaan oo kale mararka qaarkood buu marka doodaha dhibaytiyadan oo kale amba falsafad oo kale ayaa mararka qaarkood ku jirta. waxaa ka mid ah xujo iyo xujaysi iyo natiijo oo u baahan iyaga qudhoodu bal maxaa xuja noqon karaya qofka loo hor keeno. tusaalooyin badan oo jira oo sheekhu keenaya waa jira, laakiin bal markay noqonayso xujo iyo xujaysi iyo cidda iyo natiijada ka dhalanayso noqon doonta muxuu argumentkani noqonaysa wax bal iyadana kusoo dhawo. aad baad umahadsan tahay Jimcaale. sheekhu wuxuu leeyahay markaad aragto dood social media taala ama dood maqaaxi aad fadhiday taala ku saabsan diintaadii iyo mabdi aad aaminsanayd ama ku saabsanba si guud fikraddaas aad rabto inaad naqdido ama aad ogaato ma sax baa mise waa qalad, talabada ugu horeysa qaadaysa waxaa weeye inaad fikraddii u qaybiso 3 qaybood. fikraddii inaad iska liqdo iska xambaarato waa la arkaa, inaad wada diido iska diidana waa la arkaa. laakiin markaad doonayso inaad naqdi bannaaya ku naqdido oo aad waxa uu khalad uu leeyahay sheegto, waxaad raacaysaa inaad 3 waaxood oo kala duwan u qaybiso. qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa qofkani fikraddiisan uu wato muxuu u cuskaday. waata uu sheekhu u bixiyay daliil. marka qofkani fikraddii wuu dhisay, fikraddii markuu dhisay wuxuu u baahan yahay inuu wax cuskado, لأنه هذه فكرة كلية وأنا وحبع عسكنين واحد يقفل إن فكرة وحي كسر شيء أي نكون نقدنا فكرة وحي كسر شيء نكون نقدنا مركا فكرة الدليل كذي يقول راعيه دليل كسؤال اللي جوه هي دليل كوي ما هي متقم من ولا حجيز خر هدول دليل كعادي وكورهن نفط يدوني سواء نفسه دليل جمع
iyo wax la xujaysto maaha waan dareemaya waan jecelaha sidanay ila tahay waxaas maaha xujo waa in qofku keeno wax xujo oo adigana ku qabanaya isagana qabanaya marka qofkii xujadii keeno waxaa ku xigaya xujadan aad keentay ma sax baa ma quman tahay taana meel bas la dhigaysaan waxaa imanaya markaa waaxdii labaad qofkani xujadii uu haystaa fikradiina uu haystaa laakiin qaabka uu xujaystay baa khaldanaan karta marka qofku waa inuu qaabka uu xujaystay daliilka xujada u xujaystay qaab xujaysiga waa inuu taana sheego caddeeyo idhaahdo daliilkii waa kan fikraddeediina waa tan qaabkii daliilkii fikraddu isu qabanayaana waa qaabkan qaab xujaysigaana oo xujaysiga ahna su-aala lagu wajahaya qaab xujaysigu ma yahay mid quman waddo quman ma martay waxaan ma yahay wax ku tusinaya daliilkii iyo xujadii marka labada la isla dhiso natiijadii waa soo baxaysa marka natiijadu waxay ku xidhan tahay mar walba xujada iyo xujaysiga صح ما مسوى خلط عادي دائما دقه marka dhiganayo oo tirada muqaddimaat iyo muqaddima iyo natiijo marka muqaddimaatku haday baatil yihiin natiijadu بالضروره waa baatil hadii muqaddimaatku sax yihiinna natiijadu laazim ma aha inay natiijadu sax tahay laakiin way noqon kartaa mana noqon karto waxaan isugu jirnaa gutiga gunaanadkii maxaa la gudboon cid kastoo daneelaysa inay soo saarto fac koray ilaahay sheekhu in badan buu ka warramaa axmed bin yuusuf asayid in badan buu ka warramaa sida loo soo saari karo jiilka waxaa la gudboon baan aaminsanahay siiradii nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaynu ka qaadanaynaayo nuur inoo ah iftiin inoo ah jawaab waafiyana waxay naga siin karta uun siirada nabiga si wanaagsan loo diraasiyey xadiiskii dee malik bin xuwayrith waad garanaysaa أتينا إلى رسول الله ونحن شبابة متقاربون وحا أنا نبي قولي بأنه أحدان يرى إسلام لإيج أنا سنوح إليه أن صاروحا كمدها تضباطا ويل أردن يراه إسلام لإيج وقراية مساجد كنبي يكون ولا صحابة النبي يقولون بيفر بدنا يرى أن يرى تاريخ ذا قري صام زيد بكملها والنبي يقول لا تشني حادثة الإفك لا تش النبي عليه الصلاة والسلام عينك هجامي يقولي بي أنا سمالي قود خادم كيسي هايو kaaga dhawaaba jiray isna dhalinyaro ah ragga dhalinyarada ahi markaa waa raggii keenay isbedelka 30 sano gudaheed in caalam islaami uu yimaado oo futuuxaadka inta la keeno marka dhalinyaradu waa awoodda soo koraysa waana awoodda halka wax laga bedeli karo way oday gaboobay oo 40 jir 50 jira oo asaguba inuu adduunyada ka sii farqabsado oo markaa xawaal u diyaar garoobaya inaad isku mashquuliso waxa ka haboon jiilka iyo faca soo socda inaad islaaxa ka dhex raadiso oo bari ka maalin waqtigu waa ordaya wadiga arkay ninkii muxuu ahaa 2000 dhashay maanta waa 23 jir waa ninka shaqaada oo maanta caruur leh marka haddii lagu dadaalo marka jiilka imika dhashay ama jiilkii 10 sano ka hor dhashay haddii lagu dadaalo awood la geliyo aqligooda la dhiso diintooda la dhiso wax badan bay noo hagaagaya taasi waa ahmiyadda weey see loo hagaajin karaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bedelay diin bay ahayd in akhlaaqdooda la dhiso kow oo meesha dhalinyaradu ay ka toosaan waa akhlaaqda weey haddii qofka dhalinyarada akhlaaqdiisu toosto dhaqan wanaagsan iyo khuluqi islaamka uu ku tooso hami iyo wanaag baa ku beermaya haddii laakiin akhlaaq xumo ay ku horeyso waxa waqti qaadanaysa in akhlaaq xumada laga daweeyo halkaasaanu ka qaloocanaya marka akhlaaqda in aad lagu dadaalo khaasatan akhlaaqdu ma aha ta muuqato oo kaliya laga yaabaa in dawaahirta qaar lagu dhago marka akhlaaq laga hadlayo inuu khamiis xidho oo gadh weynaado oo muxuu ahaaye masaajidka aanu ka bixin taasi noloshay ka mid tahay oo qofkii zaahidka ahaa ee doonay wey laakiin qofku inuu akhlaaqdii qalbiga marka hore ku dadaalo yaqiintii ilaahay uu ka qobay tawakkulkii ilaahay tala saaranayay jacaylkii nabiga uu jeclaa calayhi salaatu wassalaam jacaylkii uu ilaahay jeclaa markaas uu dhaqanku imanaya laakiin qof aan ilaahay jeclayn ama yaqiintiisa aanay dhisnayn oo iimaankii uu qabay aanay dhisnayn laga yaabaa isagoo akhlaaq badan oo iska run badan haddii dhibaato yar ay timaado inuu kufriyaba walciyaadu billah inuu kufriyo marka iimaanka binaaga iimaaniga ah in loo xoojiyo وأتيت الصحابة رضي الله عنهم عبد الله بن مسعود تلمامية ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد بالة المامية الصحابة رضي توصل وما يقال عمر جودو marka ha noqonina kuwii waqti ku dheeraada bila leeyahay marka hadii aqeedada loo dhisi waayo qofkii oo akhlaaqdii iimaankii aqadiga ahaa iyo akhlaaqdii sunnada la isugu leeyahay waayo wax badan baa qaloocanay marka labada hadii laga tiiriyo aqoontana loo kordhiyo khaasatan aqoonta aqliga ah khitaabka aqliga ah
maantana waqtiga ka maqan umadeena Soomaaliyeed laga yaabo dadkii inuu soo fadhiisto wacdi akhriyo iyo waano wacdigii waanada waxa ku saamoomaya qofkii mu'minka ah yaqiintiisu ay dhisnayd laakiin nin dhalinyaro ah oo yaqiintiisu aan dhisnayn oo caqiidada si fiican u baran oo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka iyo sifaadka Ilaahay iyo taariikhda islaamka midna aan garanayn in wacdi saameeyo laga yaabo shahwadan ma ogtahay jiidanaysa ee ah maal jacaylka ee ah muxuu ahaay fitna jacaylka ee ah muxuu ahaay dumar jacaylka wax la midka ah waxaas inay ka xog badato wacdigaaga waa laga yaabo laakiin dad caqiidadiisa dhisto oo iimaankii Ilaahay ku qabay dhisto uma baahnid inaad wacdi daba taagnaato waayo qofkan waa qof iimaan ahaan iyo caqli ahaan ba u dhisa ku qanacsan diintiisa iyo ku faanay weey marka jabku wuxuu ka dhacay oo iminka muuqata soona ifbaxaysa in uu jiro ruuxdii qofku inay maran tahay ruuxdii qofku inay maran tahay oo laga yaabo inaad aayaadkii quraanka ku dul akhrido oo aanu isbedelinba sidiisii aad ku dul akhrido xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan isbedelinba ama uu kaftan iyo dhaleelba ka dhigto maxaa keenay ruuxdiisii baa qalalan iimaankiisii baan dhisnayn عقديس بان اسنين جزاك الله خير aad baad mahadsantahay sheekh Sharmarke ugu dambeyn barnaamijkeena maxay tahay fariinta dhalinyarta kala duwan ee Soomaaliyeed aad u diraysaa ee doonaya inay wax qoraan amba buugaagta akhriyaan dhalinyarada waxaan leeyahay guud ahaan qalinka iyo qoraalku waa wax ummadeena halka dhigay weey taariikh badan ay lahayn iyo wax badan oo caalamka ay ku soo kordhin lahayn ama in maanta ka faa'iideysan lahaynba waxa inaga dayacay waa qalin la'aan weey qalinka in la qaato oo Facebook la dhigo barigoor waxaan jecel qalinka qaado qoriga dhig social media in la iska daayo oo wax la qoro wixii aad qortaa ma xuma waxaad qoraysana inaad ummadaada muslimka ma aha inaad tiraado xun baan qoray laakiin wax ummadaada muslimka ah magacaaga raacaya hebel baa qoray baa la oranaya ama hebel baa turjumay waxaad turjumaysaa ama aad qortay wax ummadaada muslimka ah wacigooda dhisaya fariinka tagay noqonaya lillahi ka ah oo dadka qaar baa ganacsi iyo ka raadiya inay lacag iyo wax ka soo galaan qoraalka iyo cidda ka faa'iida waa iska koobanta dunida waa dadka wax akhriya ee caalamka ee luqadaha kale wax ku qora baa laga yaabaa inay wax ka soo galaan laakiin Soomaaliya gabigooda dee afar qof iska yihiin oo iswada taqaano muxuu ahaayay isku wada duruufa in la yiraahdo qalinkoodan ka raadinaya lacag way iska adag tahay marka in ummadeena la baro inay wax la akhriyo wax la qoro dhalinyaruna ay dhiiradaan caqabado badan baa jiro baqdin u badan tahay Soomaaliga wax lagu qoro ama lagu soo turjumo marka fariintan diray waxa weeye kow hala dhiirado nin waliba wuxuu qori karo ha qoro hala kala faa'iideysto hala saxo qadiyada waxa weeye waxaad qoraysaa waa inay yihiin wax muxarrad ah waxa jira laba mowduuc oo Soomaalida qoraalkeeda aad u riday waxa la yiraahdo fan iyo suugaan iyo shay la yiraahdo jacayl ilaa 5 buug 6 buug oo jacayl baan Soomaali ku qoran baan arkay ilaa hadda igama jawaabin su'aasha ah waa maxay jacayl yani waa absad su'aal oo qofku markuu wax qorayo ka jawaabayo afar heesood baa la isu geynay wala daabacaya marka waxaas ummadeena faa'iido ma aha adigiina dee tacabka kuma yara dadalka kuma yara marka in wax ummadeena anfacaya adigiina magacaaga raacayo aad umada u soo turjunto ama aad u soo qorto ama seenaho qofku waxa uu qorayo inuu aragti dheer ka leeyahay mustaqbalan inay wax tarayaan umadiisa ay tarayaan fariin ka tagaysa ay noqonayso lillahi dan lagu dadaalo iyo ilaahi dartiisa subhanahu wa ta'ala in loo qoro wax bulshadana dee laga saaro jahliga haysta oo wixii qoran baa quruuma hore muxuu hadan qiimo leeyahay barakallahu aad baa u mahadsantahay Sharmarke barnaamijkeennii gorfaynta buugaagta intaasuu inoogu eegyahay insha Allah kulanti dambe oo wanaagsan kaasoo aynu ku soo casuubi doono dhalinyarta iyo culimada iyo aqoonyahanka buugaagta kala duwan qoray ama turjumay waxaa kamarada inoo qaabilsanaa injineer Jaabir waxa idila socodsiiyay barnaamijka anaga Jimcaal Juhani aad baan idin salaaminaa. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.